هل كانوا قبرها ورك الدعوذية لو حد كسر وتن ورك وجود بي سما لاني عالم كا خذوا بضاع دوركنا وكذا عن دون تانا وحاكم ذا تركيا والزيز رنتوا أشياء جاي كندا البذين وفرع كلب بى سوماليا يتوبي بى ليه يتوبي وهبك وجبنا كور الجسي أيضا كقرن كسما لاني الغصة تبريد الكذا موسى بيحو الجوع زوما يشرك سينها ورك وجود بي أقانص كسما ودير ودي أرجو أي نكوب لون دولة تركيا يا رونتا وحي الزيسي عبد الفتاح هو جاميها وضن كمصر كاس وبوغاشو تاريخ يا دَلْكَ دالكا هو جاميها مصر ومالميا لصورة في سعودة الكيسة سوين هذا ayaa gaaray magaalada ankara halkaas uu kula kulmay dhiggiisa dalka turkiga rajab tayib erdoqan balse sida ay ku warantay warbaahinta anodolla iyo middhl e z i hogaamiyaha turkiga ayaa ku wargeliyey cabdulfataax alsiisi inuu faraha kala baxo xiisadda bariga afrika ka taagan islamarkaana turkiga u ku mashquulsan yahay sidai u xalin lahaa xiisada ka dhexaysa itoobiya iyo soomaaliya sidaasi darteed aan loo baahnayn in xiisada dab lagu sii shubo urduqan waxa uu sheegay inuu sii wada wada hadallada u dhexeeya muqdishohii addisababa isla markaana ay ku soo dhex dhacday dowladdan wadanka masar sidaasi darteed ay tahay cabdulfataax alsiisi inuu joojiyo faragelinta wuxuu ku xihay sidoo kale shuruud adag taasoo ah inaan hubka dawladda turkiga laga iibin doonin waddanka masar haddii auusan joojin faragelinta uu ku hayo geeska afrika dowladda turkiga waxay u xaqiijisay al cici inay xiriir wanaagsan ay la leedahay dalalka gobolka oo ay ka mid yihiin etoobiya iyo soomaaliya isla markaana aannu doonaynin xiisaddu inay faraha ka baxdo dagaaladu ay sii socdaan xilli tan ay maalmihii la soo dhaafay si weyn kaga hadlayeen waddamada caalamka dhanka kale hadalladaas <muchas> oo kale waxaa ka soo bixien midowda yurub oo qadka taleefonka kula hadlay hogaamiyahoodu xasan sheekh maxamuud isla markaana u sheegay inuu joojiyo xiisadda uu sii wado islamarkaana uu hoos u dhigo khatar ka dhalta gobolka geeska afrika taas uu sheegay inaysan xamili karin qaaradda maadaama ay jiraan dagaala yo isku dhacyo ballaaran waxay taasi u muuqataa in haddii ay sii socdaan iskuhorimaadyada ay xaalada ka dhigi karto mid aan la dhiilsan karin waxaa sidoo kale dawladda turkigu ay sheegtay in etoobiya ay haatan nabad iyo soomaaliya ay nabad ku dhow yihiin wada hadalladu sii socdaan asbuubciyada soo socdana ankara ay martigelin doonto shirar kaleo caalamiya sidaasi darteed ay tahay dhinacyadu inay joojiyaan isku dhacyadan sii socdaa turkigu inuu alsisi runta u sheego kana dalbado joojinta faragelinta arrimaha etoobiya iyo soomaaliya waxay joojin doontaa qorshehe xasan sheekh maxamuud uu ku doonayay inuu dagaal uga kiciyo geeska afrika isagoo adeegsanaya alsisi islamarkaana ka dalbaday hu badan inkastoo al siisi ruuxiisa uusan doonayn dagaal toosa ula galo dowladda etoobiya balse uu rabay inuu dagaal ka dhex kiciyo muqdisho adisababa xasan sheekh maxamuudna dab kulul ayuu faraha kula jiray balseaas waxay muujin doontaa inay xaaladda uga sii dari doonto isla markaana ay tahay isbeddel deg dega ayay qayb ka noqon kartaa tanina si weyn ayay markaas u muujin kartaa aragtida dalka siyaasadda iyo hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya iyadoo iskudhacyada khilaafka iyo tallaabooyinka ka sii daraya ay si weyn u saameeyaan waxaana loo arkaa tallaabtaasi inay dhalin karto tallaab u baahan in si deg dega looga jawaabo qiiman weyn ayayna dhinacyadu u wada leedahay sidoo kalena waxay u tahay hannaankan ayaa qaybka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana si adag isha loogu wadahayaa tallaabooyinka la xihiira aragtidan siyaasadeeda iyo qorshayaasha qaran kuwaasoo qaybada ka qaadan doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey gobolkuna waa inuu dhaliyaa aragti siyaasadeed oo muhiimad gaara wadata iyo isfahamkeeda in si dhabal loo gaaro

xasiloonida wada shaqeynta iyo yaraynta rabshadaha kuwaas ayaana si adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasadiisa waanini somalilan markaasi ay qayb ka ahaataa nuoc walba oo wadahadal ah oo lagu xallinayo xiisadda geeska turkigu wuxuu sheegay inuusa iskana tiri karin xaaladda geeska africa isla markaana dagaallo ay ka socon karaan maraykanka ayaa sidaas oo kale midooda yurub ayaa ka dalbaday erdoqan inuu sii wado wadahadallada isla markaana xal ka gaaro khilaafka geeska afrika etoobiya waxay sheegtay ay faraaha kala baxdo masar islamarkaana la joojiyo faragelinta lagu hayo xukuumadda muqdisho inay iska dhammaan doonaan khilaafyada islamarkaana la xallin karo balse etoobiya waxay sheegtay ciidamo masaariya haddii ay cagaha soo dhigaan soomaaliya inay qaadayso tallaabo militari maadaama xiisad adag dagaal iyo khilaaf adag uu ka dhexeeyo labada dowladood sidaasoo kale alsisi wuxuu ku qanaci doonaa hadalka urdoqan maadaama uu si weyn u doonayo inuu helo diyaaradaha droniska iyo qalabka military oo ay soo saaraan shirkadaha dowladda turkiga kuwaas oo ku fadhiya lacag malaayiin dollara taas uu doonayay alsisi inuu iibsado balse etoobiya ayaa dhankeeda ka dalbatay turkiga inuu joojiyo siinta hubka iyo sidaasoo kale inuu hub ka iibiyo dowladdan masar haddii kale ethoobiya ay joojin doonto suuqeeda ugu weyn ee hubka oo haatan turkiga ah etoobiya saaxiib wanaagsan ayay la tahay ethoobiya hubka ayey ka iibsataa waxayna la tahay saaxiib siyaasadeed waxaana dhowaan ay sheegeen inay xallin doonaan khilaafka muqdisho kala dhexeeya adisababa sida erdoqan markaasi uu ku dhawaaqay maalmaha soosocdaxiisaagboaay filayaa inay si weyn isku furfurto waxaansan laogeyn wax xigi doona iyo sidaasoo kale saameynta ka dhalan karta waana hadalhayn badan oo dhinacyadu si weyn isha ugu wada hayaan isagoo qodobkani taagan yahay etoobiya hubkii ugu badnaa ayuy ku wareejisay ciidanka somalilan ee tababarka loogu soo gabagabeeyey dalkeeda inkastoo ciidamo kommandos ay jiraan oo somalilan ka tirsan kuwaasoo tababar ku qaadanaya gudaha waddankaas haddana waxaa la keenay ciidamadii milatariga ahay kuwaasoo hub weyn lagu siiyey gudaha waddanka islamarkaana hubkaasi ay ka mid yihiin gantaalada riddada dheer hubka sida weyn waxu gumaada iyo sidaasoo kale qalab kale oo milatari kaasoo la sheegay waddamadu inay si weyn markaasi ay u bartilmaameydsadaan isla markaana si weyn ay u doonayaan qorshahaas ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey waxaana si adag laysugu raacay ajandahan waxaana qodobadaas qaybka tallaabooyinka laga maarmaanka xaqiijinta go-aano adag iyo isfahan buuxa ayaa qorshahan si weyn markaasi usoo bandhigi doonaa iyadoo wadamada gobolka ay isha ku hayaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee qadiyadaasi la xiriirta taas ayaana qayb ka ah dejinta natiijo wanaagsan iyo isfahan buuxa oo gobolka dhashaa inkastoo caddayn wada tahay wadamadoo dhan halka la hiigsanayo haddana hoos udhigidda khataraha dagaalkii iskudhacyada ayaa si weyn diiradda loo saaray waxaana muhiimadu tahay in dagaalkaasi uu noqdo mid si weyn hoos loogu dhigay iyadoo khilaafka ay qayb ka qaadan doonaan sidii loo dejilaha xiisada taasoo muhiimad gaara uleh wadamada oo dhan in kastoo dalal badan ay ishab ku hayaan isla markaana ay doonayaan in wixii dagaalah isku dhaac iyo khilaaf hoos loo dhigo isla markaan xalka laga wada fakaro haddana dalalkao dhan waxay ku mashquulsan yihiin sidii qodobkaas loo aqbali lahay isbeddelkeedana si wada jira dhinacyadu uga wada hadli lahaayeen taas ayaana ugu muhiimsan maanta isfahamka la gaari karo kaasoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan inkastoo qodobkaasi muhiim yahay waxaa la isweydii doonaa tallaabta xigta ee turkigu qaado sida somalilan

marka qodobadaasi laga soo tago hubka somalilan soo gaaray waa kii ugu cuslaa ooay somalilan muddo dheer ay hesho marka la fiiriyo qaabka hubka iyo sidoo kale qiimaha uu ku fadhiyo hubkan waxaa sidoo kale qarashaadkiisa qayb ka mid a bixiyey dowladda iskutaga imaaraadka carabta taas ayaana keentay in hubka lasoo marsiiyo etoobiya isla markaana etiobiya ay ciidamadan hubka ku wareejiso sidoo kale dowladda isku taga imaaraadka carabta oo horey u joojisay حريرك يا ساحب تنمذي كلا دحيي ما ملكا مقدشو ايا هاتن سو ما اللان يا قلبين تي ايضا مذي اقبضنا مدحوين بيحي سيدو كلا وحالو شركة أفريقية شينها kaas oo ka socda magaalada beijin ee caasimadda dalka shiinaha wuxuuna halkaasi tegi doonaa saacadahaas uo aadan sida ay xaqiijiyeen dhowl ilowareed kuwaasoo isha ku haya sida somalilan ay xiriirkeeda iyo kan caalamiga uu hormari karto inkastoo xasan sheekh maxamuud ka carooday haddana ma muuqato tillaabooyin si weyn u taageeraya dhan kale halkaasi waxaa ka hadlay madax ay ka mid yihiin ra-isul wasaareha waddanka etoobiya abiy axmed iyo guddoomiyaha midooda afrika waxayna sheegeen in qaaradda afrika ay muhiim u tahay aqoonsiga iyo sidaas oo kale ka shaqaynta danaal xiriira isagoo ka hadlayay abiy axmed shirkaasi wuxuu yirhi dad badan waxay aaminsan yihiin wixi ku heshiiyeen afrikaanka lixda saro ka hor in sidii loo sii dhaqmo xaaladdu sidaas maahan way isbeddeshay xaaladda dhaqaale sidoo kale waxaa isbedelay dadka xiriirka ka dhexeeya waxaa isbeddelay wax walba ma ahan wixii gumayskigu noo meeriyey xilligan inaan kusii jirno waa inaan aqoonsanaa dalalka buuxshay shuruudaha dowladnimada inay maanta yihiin dowladdo madax bannaan waa in la ogaadaa middaasi ayuu ku celceliyey hadalkaas ayaa loo arkay inuu ula jeeday aqoonsigii somalilan halka dalal badan oo afrikaana ay u sacbiyeen oo ay ku jirto algeriya iyo morocco kuwaas oo haatan saaxiib dhowla ah dowladda waddanka ethoobiya tani waxay muujin doontaa halka ay ka joogaan dalalkan aqoonsiga caalamiga gudahaandaawadayaal intaasi waxaa nooga eg warka kubnaha wararka tan io taa mar kale kulmeyn axakiteginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal